kulanti wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degalkasa oo aanu idinku soo koobnaa saacadahan oo kale xogaha dunida degal kasta oo ay ka dhacayaan xogeena dunida ee aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid a guud ahaan waxaa ku gadaaman iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha muranka doorashada iyo isjiijiidka Soomaaliya oo aanu idiin falanqayn doono guud ahaan guddoomiye cabdixaashi cabdulaahi ayaa taageeray shirkii madaxweynaha balse wuxuu sheegay in shirka lagu qabto muqdisho jubbaland ayaa soo saartay war u eeg warkii ka soo baxay puntland iyadoo si la mid ah ay sheegtay in lagu qabto muqdisho maraykanka ayaa go-aankii ugu adkaa waxa uu ka soo saaray arrimaha doorashada ee soomaaliya isagoo ku hanjabay maraykanku in cid kasta oo siyaasiyiin ah oo soomaaliyeed oo ku kaca falaal ka dhana nabadgelyada soomaaliya uu maraykanku sharci la tiigsan doono kenya ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya loolanka muranka siyaasadda ee soomaaliya ayaa soo ifbaxay dalalka waaweyn ee cusub ee dibadda ka riixaya dalka sacuudigu taariikhahan dhowaa markii ugu horreysay waxay saameyn aan horey aysan u jirin ay ku yeelanaysaa arrimaha doorashada ee soomaaliya si ay u soo celiso danaheedii ka lumay siyaasaddeeda ee soomaaliya iyo xogo kale oo muhiima ayaan ku soo gudbin doonaa xogahegnan haddaba xogahan aanu idin sheegnay iyo xogo kale oo dheeri ah waxaa magaalada muqdisho ku jira maxamed cabdulaahi oo dabcan inta uu jiro muranka siyaasadda si toosa nagala qaybgeli doonaa si uu noola gorfeeyo nooguna soo koobo xogaha ugu dambeeyey ee ka jira soomaaliya maxamed cabdulaahi aad baan ku mahad celinaynaa mar kale bal soo koob inta aad ka waraysid xaalada siyaasadeed ee dalka ka taagan xilligani iyo wixii ugu dambeeyey shirkii madaxweynuhu ku baaqay aad baa mahadsan tahay shiine dhowrkii saacadood ee ugu dambeysay waxaa si aad ah loo hadalhayay war xalay uu soo saartay filada soomaaliya ee la xayiray in 15-ka bishan febraayo shir lagu qabanayo magaalada garoowe kaas oo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka ama lagu soo afjarayo markii uu warkaas ay shaacisay filada soomaaliya kadib waxaa warbixino kala duwan soo saaray maamulada puntland iyo jubbaland sidoo kale waxaa hadlay oo war soo saaray guddoomiyaha aqalka sare cabdixaashi cabdulaahi haddii aan ku hormaro tan jubbaland maadaama puntland xalay iyadu ay soo saartay jubbaland ayaa ka dambeysay jubbaland sidii puntland ay u hadasho oo kolombiya u hadasho waxa ay soo dhaweysay shirka balse waxa ay dalbatay in muqdisho lagu qabto lagana qayb geliyo saamilayda siyaasadda sidaas si lamid a cabdixaashi guddoomiyaha aqalka sare waxa uu soo saaray war qoraal ah waxa uuna sheegay in ay muhiim tahay shirkan in la qabto la isugu yimaado laakiin gogoshaas la dhigo magaalada muqdisho aan garowa la geyn cabdixaashi waxa uu aad u dalbaday macrab ku adkeeyey in la raaco habraacyada degsan ee shirkii 17-kii sebtembar muqdisho ka dhacay ee lagu heshiiyey la tix raaco kaas oo qeexayay in saamilyada siyaasadda iyo bulshada rayid kuba ay ka qayb galaan shirarkan bal shirkan 17-ka bisha sebtembar maxaan ka ognahay shirkan waxaad moodaa in dhammaantood mucaaradka iyo dowladdu ay deliishanayaan haddana shirkii aan loo hoggaansanayn maxay tahay sababta horta shirkan loo deliishanayo maxaase ugu muhiimsan haddaan dib ugu laabanno shirkan 17-ka bisha sebtembar shirkan waxaa go-aan looga gaaray arrimaha doorashooyinka qaabka ay noqonayaan waxaa aad u sii adkaynaya oo hadda in la deliishado sababayna waxa ay tahay waxaa la marsiiyey ama ansixiyey labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kuwa oo ah matalayaasha shacabka marka sababta ugu weyn ee loo deliishanayo waxay tahay in uu yahay is-afgarad ay gaareen saamilyada siyaasadda gaar ahaan maamulo dalka ka jira iyo fila soomaaliya kadibna la geeyey baarlamaanku baarlamaankuna cod ay u qaadeen oo la ansixiyey ama baarlamaanku ay aqbaleen xubnihii mucaaradkuna ay soo dhoweyeen marka shirkaasi sebtembar dhacay 17-keeda wuxuu ahaa mid laysku wado oo gol yahay ama la ysku raacay marka sababtaasa ugu weyn waayahay aan horey uga soconno sidoo kale beesha caalamka waxaa ka hadlay maraykanka arrinta ka hadlay bal arrimahaas naga waran maraykanku war uu soo saaray waxa uu sheegay in soomaaliya haddii ayna sida hadda wax yihiin laga bedelin ay suuragal noqon karto in dhiig uu ku daato maraykanka dhowrkii maalmoodii ugu dambeysay war isdaba jooga ayuu soo saaray dowladda maraykanka warkan cusub ay soo saartay waxay kaga hadashay xaaladda cakiran ee doorashooyinka 2021 ee dalka ka dhacaysa qoraal kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka senatka maraykanka ninka lagu magacaabo bob menendes ayaa waxa uu sheegay in washington ay walaac xoogan ka muujinayso xaaladda doorashooyinka ee soomaaliya bob waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in haddii saamilyada siyaasaddu ayna go-aan ka gaarin arrimaan hadda lagu muransan yahay
ay dhici karayso in dhiig uu ku daato Soomaaliya. Arrintan ugu weyn ee Mareykanka uu sida aadka uu kaga hadlay waxaa ka mid ah waxa uu sheegay Bob in Soomaaliya ay ku bixiyeen malaayiin doolar dhinac walba ay ka garab taagan yihiin, laakiin ayna aqbalaynin in wixii tacab ah oo ay soo sameeyeen ama Soomaaliya ay soo geliyeen hadda dib loogu celiyo. Waxa uuna u digay fila Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ishaya isaga uu ku booriyey in ay qaataan go'aan mid ah oo xal looga gaaraya caqabadan doorashada. Balanka kale maxamed, falanqeyn waxaa jirta inta badan hadalhayn ka taagan saameynta arrimaha doorashada, maadaama muqdisho hadda aad ku sugan tahay dalka Qatar oo kale iyo dalka Turkiga uu saameyn intee le'eg bay ku leeyihiin. Shiine, mar waliba marka Soomaaliya ay doorasho ka dhacayso, in dalalka caalamka gaar ahaan kuwa khaliijku ay la kala saftaan xubnaha mucaaradka ah iyo kuwa muxaafada oo mid badan ay ka arkayaan wax dhici jiray oo hore usoo dhici jiray sanadkan waasha ugu jira oo marka hore aan gacmaha la geli jirin dalal uu ka mid yahay Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadku, siyaasadda Soomaaliya iyo gudgudboonkooda waxay ahayn laba ku xifaaltantay. Laakiin Turkiga iyo Sacuudiga waxa ay noqdeen sanadkan kuwa si aada looga baqanayo oo labadaas waddan qof iyagu ay gadaal ka riixayaan ama ay ogol yihiin ama ay qarash ku bixinayaan naga cabsanayo inuu soo baxo. Dowladda hadda jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa loo aaneeyaa in ay gacansaar wanaagsan la leedahay dowladda Qatar, oo dadka qaar ay aaminsan yihiin inay tahay dowladdii dibadda u aastay xukunka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkan. Sidaasi lamid marka waxaa jira xubno musharaxiin ah oo ku xiran dalalka kale ee caalamka sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo sidoo kale waddanka Turkiga. Culayska ugu weyn ee markan laga baqanayaa marka waxa ay tahay in mar kale Qatar ay sii joogto fila Soomaaliya, taas iyagoo ka duulayaan Sacuudiga iyo Imaaraadku waxa ay bixinayaan dhaqaalo xooggan iyagoo musharaxiin siinaya. Dhaqdhaqaaqa Sacuudiga la dareemayo maxaa ka mid ah waxyaaba hadda saameynteeda ay ku kordhinayso siyaasadda Soomaaliya? Dhaqdhaqaaqa Sacuudiga la dareemayo waxaa ka mid ah in musharaxiin si aada ugu dhadho Sacuudiga hadda yihiin kuwa sharaxan, weliba ay ka mid yihiin kuwa ugu loolanka badan ama hadda muuqda musharaxiinta orday. Horena waxaa loo sheegayay ama aada looga xoghayay in dhaqaalo badan ay Sacuudiga ay bixisay oo Soomaaliya ugu deeqday. Sababtaas dhaqaalaasi ugu deeqaysan waxay ahayd in ay markaasi lugaha Soomaaliya lasoo gasho oo ay saldhig fiican ku yeelato. Sacuudiga sidoo kale dhaqdhaqaaqeeda magaalada Muqdisho aad ka dareemayso waxaa qayb ka ah in ay bixinayso macaawinooyin ay bixin jirtay marka hore, laakiin 4 sano ugu dambeysay ay hakisay. Turkiga hadii aan ku laabto, Turkiga iyo Qatar waa laba xulufo oo dhinac isku raacsan. Marka inta badan waxaa la saadaaliyaa in ay wataan tiimka hadda jira ama dowladda hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi iyo kooxda kale la dhisan. Dhanka kale adoo mahadsanid haysaad noogu soo koobtay Maxamed, ugu dambeyntii dhanka Itoobiya kale saameyn intee le'eg bay hadda arrimaha doorashada ku leedahay? Ra-iisul Itoobiya shalay mar uu hadlo waxa uu sheegay marnaba inaynu faragelin doonin arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ee gudaha. Laakiin Itoobiya faragelinteedu waxa weeye mid mar waliba iska jiri jirtay oo Soomaaliya kama maarmi jirin, ama doorasho ha la qabto ama si kale ha ahaato. Itoobiya waxay ahayd meel siyaasiyiinta Soomaalida dhowrkii sano ugu dambeysay marjac ay u laabtaan u ahayd. Weliba dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa aada loogu dhalilaa inay cilaaqaad wanaagsan la leedahay Addis Ababa. Marka faragelinta Itoobiya hadda ma muuqato, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay saameyn xooggan oo dhinac walba leh waqtigan ku leedahay Soomaaliya. Inkastoo Itoobiya qudheeda culaysaad gudaheeda uu haysto, haddana mar walba ka marnaan doonto Soomaaliya in Itoobiya loo dana badan oo musharaxiinta iyo dowladda jirta ay ka raadiyaan. Xogeenan dowladda Kenya ayaa mar kale bayaan ka soo saartay xiisadda kala dhexaysa dowladda Soomaaliya, taas oo keentay in xukuumadda Muqdisho ay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexaysa u jartay kadib markii ay ku eedeysay falal ka dhana madax banaanideeda. Kenya kala fadhiga 978-aad ee golaha nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika ay isugu yimaadeen si ay uga fiirsadaan xaaladaha ka jira Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. AMISOM ayay ka sheegtay in faragelin aysan ku haynin arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxay bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay in faragelinta dowladda federaalku ku eedeysay tahay been iyo marin habaabin, isla markaasna aysan jirin tallaabo xadgudub ah oo ay ku sameynayso Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Kenya ayaa sidoo kale bayaan ay soo saartay waxay uga codsatay golaha ammaanka inuu ilaaliyo isku dayga lagu doonayo in lagu carqaladeeyo dowladda Kenya, ayaa waxay sheegtay in si wanaagsan ay ula falgashay Soomaaliya oo ay dars yihiin, isla markaasna ay ka mid yihiin ciidamadoodu nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM iyagoo ka howlgalaya Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin ciidamada Burundi, Uganda, Jabuuti iyo Itoobiya. Kenya waxay sidoo kale ka codsatay golaha ammaanka in ay ilaaliso isku dayga lagu doonayo in lagu carqaladeeyo khilaafaadka ka dhex jira
daneeyayaasha kala duwan ee saaxiibada Soomaaliya iyo gobolka Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhaxalaysan khilaaf diblomaasiyadeed oo sababay in meesha uu ka baxo xiriirkii labada dalkaasi oo lumiyay iskaashiga labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha ee dalka middaasi oo iska fogeysay dalka Kenya. Xogaha kalena ra'iisul wasaaraha xilkaasi haya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta waxa uu hortagay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka isaga oo uga warbixiyey xaaladda boqolka maalmood ee xukuumaddiisu jirtay. waxaana sidoo kale uu ra'iisul wasaaruhu meesha ka saaray in muddo kordhin ay ku raad joogtaan xukuumaddiisu, islamarkaana wuxuu sheegay inay ku dadaalayaan in doorashadu waqtigeeda ay ku qabsoonto.